kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta lahow halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeena youtube-ka ee xogaha wararka daawadayaal muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo dalka soomaaliya dib ugu soo laabtay ciidamada puntland iyo al-shabaab oo isku fara saaray deegaanka af urur iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi guddoomiyaha gobolka banaadir cumar filish oo sheegay in sida loo dilay injineer yariisow oo kale loola damacsanaa in la qarxiyo oo qaraxaasi uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo baaq u diray madaxda dalka soomaaliya iyo weliba mucaaradka qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aadna tahay daawada nagu cusub waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeena youtube-ka ee xogaha wararka si warbixinadaan idiin soo gelino aad halkan uga daawataan aanu ku horeynee daawadayaal guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar filish oo la hadlay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay qarax la mid a kii lagu dilay injineer yariisow oo isaga lala damacsanaa cumar filish ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa gobolka banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka kaasi oo markii dambe qirtay qorshihiisa cumar filish ma uusan shaacinin magaca agaasimahaasi goorta la qabtay iyo weliba halka uu ku dambeeyey midna sida aad la socotaan qaraxii gobolka waxaa fulisay agaasimo ka shaqaynaysay gobolka hase yeeshee waxaa markaan aniga xafiiska imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaasi camal damacsanaa ayuu yidhi cumar filish oo la hadlayey jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka koonfur afrika qaraxii xarunta gobolka banaadir oo dhacay 24-kii julaay ee sanadkan 2019-ka ayaa waxaa fulisay gabar aragga la'ayd ee loo yaqiinay basiira cabdi maxamed balse magaceeda runta uu ahaa maryan cabdi basiira ayaa waxay ahayd agaasimaha naafada ee gobolka banaadir faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysaa dagaal ka dhacay deegaanka af urur oo ay saldhigyo ciidan ku leeyihiin ciidamada ammaanka puntland waxaana la xaqiijiyey in dagaal ay ku soo qaadeen maleeshiyada al-shabaab iyada oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan goob joogayaal ka gaabsaday magacyadooda in la xuso ayaa waxa ay sheegeen in ka hor intii aysan kooxdan soo qaadin weerarka ay adeegsadeen hoobiyaal ay ku soo garaaceen magaalada gaar ahaanna saldhigga ciidamada iyo goobo ay deggan yihiin dad rayda khasaaraha ka dhashay weerarkan ayaa warar kala gedisan ay ka soo baxayaan waxaana goobjoogo ka madax bannaan dhinacyadu u xaqiijiyey dhimashada 2 qof in uu arkay oo isugu jiro rayid iyo askar dowladeed sidaasi oo kale al-shabaab ayaa khasaare ka soo gaaray weerarkan warar la helayo ayaana sheegaya oo laga helay laamaha amniga in al-shabaab 5 dhimasho ay ka soo gaartay dagaalkaasi laamaha ammaanka iyo maamulka deegaankaasi way ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrimahan kama aysan jawaabin taleefoonada gacanta iyada oo weli warar isburinayo ay soo baxayaan sanadkii hore ayay al-shabaab weerar ku qaadeen saldhiggan oo ay qabsadeen waxaana xilligaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo ay u geysteen ciidamada ammaanka iyo dadka magaalada oo ay waxyeello u geysteen weerarkan waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa oo ay kooxda argagixisada ee al-shabaab ku qaadaan laamaha ammaanka tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda qaarkood loo daadguriyey sugidda ammaanka magaalada boosaaso taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21-aad cabdilcasiis cabdulaahi qooje ayaa waxa uu sheegay in al-shabaab dhowaan deegaanada ay ka joogaan galmudug ay ka xoreynayaan sida uu hadalka u dhigay taliye qooje ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in saraakiishii al-shabaab hore kaga saaray deegaanada qaar ee galmudug hadda looga fadhiyo abaabulka dagaal ka dhana al-shabaab kaasi oo looga qaadayo deegaanada iyo degmooyinka ku haray gacantooda ee galmudug dhallinyarada soomaaliyeed ee ku nool galmudug ayuu ka dalbaday in door muuqdo ay ka qaataan xoreynta deegaanada ay al-shabaab ka joogaan galmudug hadalkan ayuu ka sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 21-aad cabdilcasiis cabdulaahi qooje kulan looga hadlayay sugidda ammaanka deegaanada galmudug kaasi oo ay ka soo qayb galeen taliyaal saraakiil ciidan xubno ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdigii kala qayb galay shirka dadweynaha iyo horumarinta ee lagu qabtay magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa magaalada nairobi ee dalka kenya waxa uu kulan dhinacyo badan la yeeshay qaar ka mid a madaxda iyo hogaamiyaasha ka soo qayb galay shirkaasi sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa waxaa xalay uu kulan xasaasi a la qaatay dhiggiisa kenya uhuru kenyatta waxaana kulankooda ay ku kala saxiixdeen heshiis ay ka mid ahaayeen in xiriirka labada dal lagu celiyo sidii caadiga ahayd xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dal duulimaadka tooska ee muqdisho in dib lagu soo celiyo toddobaad gudihiisa saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka in ay dalkugalka ka qaataan garoommada nairobi sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa magaalada nairobi kula kulmay ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi kenya waxaana uu ku boogaadiyey dareenka waddaniyeed ee ay u qabaan dalkooda iyo doorka wanaagsan oo ay ka qaataan xal u helista duruufaha ku xeeran madaxweynihii hore ee galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdikariin xuseen guuleed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka soomaaliya uu haatan ku jiro guuleed ayaa si gaara fariin ugu diray xukuumadda iyo baarlamanka iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka soomaaliya isagoona mid walba si gaara uga hadlay waxa la gudboon war-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku yidhi waxaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horreeya madaxweynaha ugu baaqaya in dowladda had iyo jeerba bulshada soomaaliyeed ay u caddayso mowfiqeeda dhabta ah ee ku aadan arrimaha dacwadda badda ee inagala dhexeeyo dalka kenya gaar ahaanna kadib kulanka muranka iyo iskaashiga dhaliyey ee dhex maray labada madaxweyne tan labaad wuxuu yidhi in dowladda ay dhowrto dastuurka iyo shuruudaha dalka u taallo ee sida cad u qeexayo xaqa iyo xorriyadaha aasaasiga ee muwaadiniinta sida xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo safarada xorriyadda fikirka iyo hadalka iyo xorriyadda isku soo baxyada nabadeed mana iila muuqato mid dhow ama sax ah tallaabooyinkii isdabajooga ahaa oo ay dowladda kaga hor imaanaysay xaqa iyo xorriyadahaasi ay dadku leeyihiin in dowladdu ay xushmayso xasaanadda madaxdii ka horraysay ee dalka soo hogaamisay iyo cid kasta oo xasaanad ku leh dastuurka iyo shuruucda dalka iyada oo siinayso sharafta iyo karaamada ay mudan yihiin waxa uu sidoo kale ku baaqay in dowladda ay bixiso jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jiro ayna bilowdo geeddusocodka wadahadallada hannaanka doorasho ee marxaladda soo socoto iyada oo ay ka harsan tahay wakhtigii doorashada muddo ka yar sannad iyo bar aysan ilaa iyo haatanna muuqanin in doorasho ay dhacayso iyo sida ay u dhacaysa midna dhinaca kale baarlamanka ayaa waxa uu ku yidhi waxaan baarlamanka soomaaliyeed labadiisa aqalba ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran matalaadda shacabka soo doortay iyo u hadalkooda iyo weliba jihaynta siyaasadda dalka iyo sixitaankeeda waxa uu sidoo kale ugu baaqay mucaaradka oo uu yidhi waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaasha mucaaradka iyo isbeddeldoonka ee aan iskuba hadannahay gaar ahaanna madaxda madasha xisbiyada in laga fogaado wax kasta oo wax u dhibi karo amniga guud fursadna siinayo cadowga islamarkaana dib u dhac u keeni karo nidaamka dowladnimo amaba halis gelinayo jiritaankiisa qodobka labaad wuxuu yidhi waxa aan ugu baaqayaa madaxda mucaaradka in laga baaqsado in xogaga mucaaradka lagu jiido wadiiqooyin keeni karo in dalku uu galo xaalad cunfi iyo weliba gacanka hadal taasi oo niyad jabin karto dadweynaha soomaaliyeed fursadna siin karto dowladda iyo siyaasadeeda khaldan beddelkeedana in la adeegsado waddo kasta oo sharciga waafaqsan dowlad goboleedka jubbaland ayaa qaramada midoobay waxay u gudbiyeen qoraal ashtaka ah oo ka dhanaa faragelin ay sheegeen in ciidamada ka tirsan kuwa ethiopiya aan ka mid ahayn amison ay ka wadaan gobolka gedo qoraalka oo loo diray wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james swan kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada jubbaland xirsi jaamac ayaa lagu sheegay in ethiopiya xadgudub ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka gedo waxaa warqadda lagu sheegay in ciidamada ethiopiya ay khafaasheen guddoomiyaasha saddex ka mid a degmooyinka gobolka gedo sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda ethiopiya ay doonayso in gobolka gedo uu ku dhawaaqo in ay ka go'day maamulka jubbaland taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka
Jubland waxay sidoo kale sheegtay in Ethiopia ay isku dayayso in dhammaan taliskii ciidamada ammaanka Jubland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka. Jubland ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karto haddii uu hirgalo qorshaha ay waddo Ethiopia. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeena YouTube-ka ee xogaha wararka waa naga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawada nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeena YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada degdega aan idiin soo gelinno aad halkan uga daawataan.